dadka qaar waxay leeyihiin waxa lagu shir jibi raba maadaama ashwariya iminkeeda isku dhigan salmaan khan wuxuu diidan yahay inkastoo arintii furinka ay weli sii socoto hoos loo dhigay in asaga loo sababo oo la dhaho asaga ayaa ka dambeeyay oo filimkan asaga ayaa sidaan yeelay marka gabadhan marmarsiyo u sameynayaa waxa salmaan khan uu sugayaa gabar caloosha hooyadeeda weli ku jirta aan la dhalin in la dhalo naagtaas kadib uu guursado dad qaar waxay leeyihiin salmaan khan naag jini uu sugayaa inuu arooso balse asaga wuxuu yiri السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تأمنت الميل والباء الجدان كل أنت وعن أول نكسن أيا إذن لا سومالوين سومالوين فنسكيجا أه ما شاء الله وسلام أنت من الله إذن لا سأي جعشين أيا إذن جعل هاي واتهاي هستو سو حسوس إلى دهاي واجي بريو هي وراي وذان علي وا واجي بري بور لا صعبه واجي بري هي بوليوود كور عصبة صوبها ما حاول ورك أيدين وضو بل هرت تعتبر ببريان و خاصة أدعوسين خاصة إيريدوسين جلافة إيدوسين حجرا أيدين كالي يا واتاي ورك أيدين وضو ما انتور تور أولوسوهي لكن تتاوش هذا بدي واتاي سلمان كان أكتر كأنك أو ولي بهي لغوتريو aktarada waaweyn oo misna degan dad badan ayaa yiraahda Salmaan Khan wuu xanaaqa waxba u sameeyaa balse Salmaan Khan wuxuu yiri hee aniga dabeecadayda midda aan gurigayga ku joogo waa mid midda aan bulshada la dhaqmayna waa mid alleh waa hadal weyn dabeecadda gurigaaga iyo tan shaqadaada itan bulshada in ay kala duwanaato ayaa muhiim ah waa tahay Salmaan Khan filimka ugu dambeeyay oo jilayay Sikandar ayaa gabar meesha ka soo baxday gabar yar aad u qurux badan ay la kulantay oo sawir qaar iska qaad qaadeen marka gabadhaasi oo markuu filimkaas sameeynaayay gabar aad u qurux badan waa gabar da' yar waay sawir ay la soo gashay sabiray la soo gashay marka filimku uu dhamaaday kadib arintii ashwariya ray soo baxday oo dhowr jeer oo xaflad inta la kulmiyo la dhahay dadkan way isgaadooyin dadkan saan way Salmaan Khan waxa soo dhan uu ka baaran diray gabadhan ayaaba ku haystaa uu yiri gabadhan ayaaba ku haystaa okay gabadha oo ku haysto waa gabar yar waa gabar aad u qurux badan runtii marka in gabadhaas waxay kula talisay Salmaan Khan in uu hadii uu xiriir dhaxmaraayo xataa in uu sunsoon noqonin sida gabdhihii hore xiriirkooda si u socday hal mar meesha ka baxayo laakiin Salmaan Khan qorshihiisa asaga ayaa og iyo qalbigiisa balse gabadhaas waxa ay hadda ku faanaysaa in Salmaan Khan saaxiibtinimo uu ka dhaxeeyo misna jaceyl uu ka dhaxeeyo asagana sabiraanta ayuu meel badan soo dhigay uu yiri bal fiiriya aniga dadka meesha kale igu sheegayaan ee meelaha aan loo joogin igu sheegayaan in aana joogin aan joogo meel aad u sarreysa weliba oo xataa gabadhu ahayn gabar jila ku jirto oo fashion model ah aan aniga la haysto waa tahay dadka warka buunbuuninayaan marka sawiradaas intay soo qaateen ayay dhaheen Salmaan Khan adigoo ma seer badan iyo gabadhan dharka ugu jiro waqtigan adiga kula taagan ayadoo dhan inay qaawan tahay soo ma dareemaysid sababtoo ah Salmaan Khan taaliyooyin fara badan laga hayaa oo ah gabadha markuu la saaxiibo insan uu u ogoleen dharka qaawan amaba gaagaaban amaba macnaha uu jecel yahay inay is asturto waxaa la yiri marka Salmaan Khan adiga waanu ku naqaanaaye haddii arintaas run ay ahaan lahayd gabadhan sawirka noocan ah adiga ma la geli lahayne ee way is asturi lahayd saddex sawir ayaa laga hayaa mid sarwaal iyo garba fiina ah asagoo isku dhagan ay gabadha wadataa jirkeeda dhan uu muuqdaa waa sax midka kalena dhar gaagaaban ayaa ugu jiro oo halkaanu V ah xaafadda qaar laga arkayo
nuucyada ay yihiin marka wariyaha wuxuu jecel yahay mar walba in uu wax badan qabto faarkaas ayuu ku qabtay balse Salmaan Khan wuxuu ugu jawaabay sabirkan bal fiiriye waqtiga uu ahaa iyo waqtiga aan hadda ka hadlayo bal haday sabir gelayso amaba wax ay ila duubayso gabadha arka ayadoo qaawan amaba ayadoo dhar gaagaaban wadato intaba meelaha aad hadalka ka raadinaysaan ma jiraanu yiri sabirkan waa waqti barashadeena amaba aan isku imaanin ugu horeen qofkana aniga waqtigaas ma xukumi karayo laakiin hadda lijaankeeda aniga ayaa hayo gabadhaana waxa ay noqon doontaa gabadha mustaqbalka marka gabadha mustaqbalka ay ii noqonaysaa iyo wariyihii dhahay daraad markii adiga xaflada aad joogtay gabar kale ayaa dhankaaga soo istaagtay oo gabadhii ay lahayd ninkan waa ninka mustaqbalka waa ninka hebel adiga waa qoslaysay gabadhaas ma been aad ugu dhool cadeynaysay warkaas ay lahayd mise waxay kaa ahayd ha imoodo oo keliya maadaama adiga aad leedahay gabadhan ayaan mustaqbalka la wadaagaa warka markuu soo gabagabeeyey Salmaan Khan wuxuu ku gabagabeeyey dooqa aniga iska leh doorashada aniga iska leh qofti inay noqon lahayd marwadayda amaba nolosha aan la wadaagi lahaa aniga ayaa soo bandhiganayo idinka meel ima saari kartiin amaba ma dhihi kartaan qoftaas ayaa xiriir weyn idinka dhexeeyo sababtoo ah aniga is og iyo qofta waqtigaas aniga aan nolosha la wadaagayo gabadha horta gabar yar waaye waa gabar aad u qurux badan waa gabar fashion ah oo Salmaan Khan boqolkiiba boqol la dhaho mararka qaar xataa dharka ayada ayaa u dooqdo oo uu ku labisanayo hore asxaab caadi ahaayeen laakiin hadda waxaa la sheegayaa in xiriir aad u wanaagsan uu jiro waxa ay kasoo qaateen filimka Sikandar markuu jilaayey labada weji uu ku jilaayey in wejiga saxda ah oo tinta u daysanaya isaga in uu filimka u badiyo in ay ayada la talisay macquul ma noqonaysaa marka qof director ah ayaa wato filimkaas wejiyada ku badanayaan iyo wejiga ku yaraanaya actorka asaga ayaa go'aan ku gaarayo in aysan gabadha waa macquul hadday dhagta ugu sheegto asaga uu dhaho wejigaas ayaa aniga ku soo baxay wejigaas halay badi waa macquul laakiin amarka gabadha in ay director ka siiso macquul ma noqonayso ilaa waa la soconayaa shaqada waa shaqadeenii directorka wixiisa waa u gaar wixiisa asaga ayaa wato mar walbana wuxuu jecel yahay sheekadiisa in aan laga dhexgelin marka filmka Sikandar Sikandar macnaheeda waa qofka ugu nasiibka badan waxay dadka qaar sheegayaan Salmaan Khan filmkaas wuxuu u noqday Sikandar ninka ugu nasiibta badan gabadhan in uu helo dadka qaarna waxay sheegayaan waxa u yimid dalabaad fara badan filimaan inuu sameeyo ayaa filmkaas Sikandar ahaan uu Salmaan Khan ugu kala kacay marka Salmaan Khan ayaan warka sugeynaa ilaa uu ka dhaho aniga filimkaasa waxa ii ahaa fortunati amaba macnaha nasiib amaba gabadha ii ahayd warkaas asaga ayaa warkiisa afkiisa aan ka sugeynaa in uu dhaho marka gabadha dadka qaar waxay leeyihiin waxaa lagu shirjibi rabaa maadaama ashwaariya iminkeeda isku dhigan Salmaan Khan wuxuu diidan yahay inkastoo arrintii furinka ay weli sii socoto hoos loo dhigay in asaga loo sababo oo la dhaho asaga ayaa ka dambeeyey oo filimkan asaga ayaa sidaan yeelay marka gabadhan marmarsiyo u sameynayaa haddii ay marmarsiyo tahay iyo haddii ay sax tahay Salmaan Khan in jeceylkiisa saxda uu helay sida uu asaga afkiisa ka sheegay waa gabadha mustaqbalka aan la wadaagi doono walow idinka aadan dooqaygana ka warhaynin iyo qofta aan dooranayo labadaba doorashada iyo dooqaba aniga ayaa iska leh Salmaan Khan horta ilaa hadda dadka qaar waxay leeyihiin war muxuu u guursan la yahay Salmaan Khan wuxuu u guursan la yahay wuxuu u raadinayaa ilaa hadda ma naqaano dadaba ku forjeeya dhaha waxa Salmaan Khan uu sugoyaa gabar caloosha hooyadeeda wili ku jirta aan la dhalin in la dhalo naagtaas kadib uu guursado dad qaar waxay leeyihiin Salmaan Khan naag jini uu sugooyaa inuu arooso balse asaga wuxuu yiri
قرالك أيا ولدي من هلك أنيجا أنكو أكل جلايو يا هلك أنيجا أن كسل ديجان دونو فميل قف إنه خم دونتا واتاي سلمان كان أيا وسجينا أنت وأسرك عدينا يدو خيسة يقفتو دورنا يو أي أكن قنيسو قفتي نلاش لوداعي لهيد لكن قبضة تلا أهان هديلاه سلمان كان قبضة أنا كوفي عن الليل هاي إيسن كافا كانين وانا قبرير وانا وقبر قروع بدن بلسا قبضة همار كيساس وقروع بدنين وحياوة بدن وحياوة بدن أيا كدو قنصير طوضة لكن لن كان سلمان كان الله سل لو باي سلوت